السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وهذا ضو ضيال وحا هلكن اللي جوجا عبد الله سلمبته ابو عبد الله سلمبته ان سيرو كوبان ان وحن مانتا كا قيب كل شير اي جاليد سومالان يلاتاي شركاسو لغار هنسنيه دباتدي يا دبكي بابي سوقي واهن سيدي تاكولدا لوغا قيب قادن لها ان ددك لو عاون لها وحتر لوغا جيسن لها ان islam markaana qaadan loo ururin laha oo dadka Soomaalida ee Soomaaliland ee ku nool halkan si gaar ah inay waxay soo saarayaan iyo hawsha qabanayaan kadibna dadka Soomaalida ah iyo cid kale ee ajaaniba iyo dawladda Norway ba waxa laga laayay moogtii gacan ay laga helayay ganaayn laga raadiyo laakiin markuu koobada Cabdullaahi Sanoobid waxa jecelahay inuu kelmad kooban ka yiraahdo sidee ay u taabatay dabkii baabiye suuqa waheen oo horona goobta ugu ahaa dab saaso kala dhacay markaas oo dhawaad aad iyo aad baad u mahadsantahay in haantii waa fursad wanaagsan waxaan horta markii ugu horeysa aad iyo aad inna lillahi wa inna ilayhi raji'un leeyahay oo ka taxsadeenaya umadeena oo dhan shilka dhacay ee ka dhacay waheen suuqi waheen waa shil weyn waxa jira allah uu naxariistay carwiye odowaba kelmadii barigii dagaaladii state-inkii wuxuu balaaya dhacday laakiin se balaa laga wada xaleeyahay ayaa dhacday kelmadaadu qiimo badan bay imkana balaaya dhacday balaayo qadarka ilaahay ku timi waa dhacday waxaanan leenahay ilaahay qalbiga haynooga adkeeyo oo aan ku samir run ahaantii habeenkii oo dhan kamaan seexanin waayo dadku inta hore inaan garanayn baan garanayaa waxaan xasuusaa gubashadii hore baad la hargeysa way labisad yahay waxay ahayd inay ahayd 96 iyo inay ahayd 70 kan hubo laakiin si waqti ilaa dhow waqtigaas ahayd runtii waa lagu baabay waana laga soo doogay waa la dhistay waxaan taagnaa tii labaad ee ahayd markii dagaalkii SNM dhacday oo dhulka la kaysiyay haddana waa laga soo waaray oo waa taala dhisay ilaahay waxaan ka barayaa inaan saas leeg uga soo dub uga soo waaro looga soo waaro oo ay dub aynu dib u dhis ka helo waxaana aan leeyahay qof kasta iyo cid kasta iyo ruux kasta oo meel joogaba damqashada waan kula wadaagaynaa waayo qof aan maanta meel kastuu joogo ama yurub aan joogno ama maraykan aan joognaan ehelkiisii taaban inuu ku qatanin ma jirto waanu ognahay qof kastana way taabataa waxa la hakranayana ma jirayaan wuxuu ninkii jiray hakrashana way iga wala hayna way iga intaa haynintu waxay noqotaba laakiinse dadku waxay hakranayaan ma jirto abaabulkeediina sidaa darkiisa weyn ku jiraa kamana seexanayno caalamkana waynu ugu qaylinaynaa ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in aynu dhahno waxaan iyana u aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tabaabushihii ay ka galeen dowladdu madaxweynaha golaha wasiirada iyo golaha golayaasha kale xukuumadda dowladda hoose iyo guddoomiyahooda maayir axmed mooge cabdikariim axmed mooge dhammaan waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin dabdamisadii ciidamadii iyo ciidamada qaranka kale ka qayb galayba shacab weynihii sidii ay isu gargaareen laftoodu ay uga tabaabushaysteen dadkeen waa dad dhibaatada u adag waxaan leeyahay tashada naftiina oo sidaa u calooladayga dowladdiina iyo shacabkiina waxaan iyana ku hadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah oo iyana si wanaagsan uga qayb qaatay tabaabushaha iyo guwaabadaba waxaan leeyahay mid ha loo ahaado maanta ma kala lahaa muxaafid iyo mucaarid mid baynu nahay dhibaatadu mid baynu noqotay dabku muu kala saarayn cidna ina kala saari maayo dhibteena ma kala saarsan marka waxaan leeyahay halkaa joogo ka halkan joogaba waa loo maqoon mid baynu nahay si bay dhibaatadu ina wada taabatay dee dhexda hal xidho hal adkaysto ilaahayna aan ku tabaarsan waxaanan ilaahay ka baryaa oo bil ramadaan ayaynu joognaa waqtiga afurka in yar nooga harsan tahay ilaahay idinkii waxaan filayaa inuu cawalnaq san inaga wada siiyo dhammaantiin ilaahay idinkii insha allah tacaala waa kelmad kooban bay ahayd su-aal kalaan kuugu noqonayaa laakiin cabdillaahi anigu suuqa waaheen waan aqaanay dad badan oo aan aqaanayba ku ganacsanayay noloshayda saameyn ku lahaa sidaa daraaddeed waxaayeen anigu markii uu gubtay habeenkii waxaan la hadlay nin magaalada hargeysa jooga markaa maan ogeyn marka ninkii wuxuu kuyihi suuqii baa gubanaya oo waaheen marka waxaan u qaatay gubnii yar laakiin subaxii markaan soo kacay meeshii oo rugmatay oo baaba'day run ahaantii qalbiga ay gubtay oo aad iyo aad baan uga naxay waayo meesha lacagdee ilaa hadda marka la qiyaasay imkan cadigtii saxdaan lahayn laakiin 2 billion waa dhaqaalaan la qiyaasi karin cabdullaahi si kooban bal kelmad waxaad ku cabirtaa dareenkaagu siduu noqday waxay horta gubashaday tusay mingista
safiirkiinii hore ee china joogi jiray masaajid baan ku tukanaynay cabdirasaaq maxamuud saleebaan wangiste ayaa itusay gubashada halkaa ay damqatay ilaahuba waayo waxaan xasuustay dabkii aan xasuu waqtigaa kuu sheegay ka dhacay run ahaantii waxaan taraagelayay inaan la hadlo dhowr qof igamay qabano inuu suurtagelin waliba niman ka shaqaynayay bacadlaha ku jiray ayaan sid ka shaqeeya waayo waan ii tegay asalaamaaa meesha waan maray markaad runtii markaad aadaad aragto uga dara inaan isoo koobi karin kelimada aan dari lahaa mid bay tahay waxay kubaa iska dhaceen lakiin se kelimada muhiimka ah leeyihiin guddida ganacsiga la oran karaa guddida gaadiidka la oran karaa kol la siiyo week kol bil la siiyo kol maalin la siiyo waa in dadka aqoontooda loo qaado oo wax loo sheego wacyigelin loo sameeya laga sameeyo la siiya masalan dabdamsko kala kamid a waxaa kamid a tafers aid oo kale gargaarka degdega waxaa kamid a ganacsiyada yar sida u maamulayaan iyo asluubta ku dhaqmayaan marka taanan wixii hore dhacee bal in gadaal aad iyo aad baad umahadsantahay adeer cabdillaahi salaam bide insha allahu tacaala kulanno kale isku soo noqon doonaa hawshan insha allah waa soconaysa waxaan idin leeyahay ramadaan mubaarak ramadaan kariim idinkii asalaamu calaykum.